waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu daahfuray jaamacadda UNIT University faraceeda labaad ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadii lagu daahfuray ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliland, mas'uuliyiinta saddexda xisb qaran, salaadiin, aqoonyahan, waxgarad iyo dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda UNIT University ee magaalada Hargeysa iyo madaxweyne ku xigeenka jaamacadaha UNIT University, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: jaamacaddu taariikh dheer bay ku leedahay dalka Itoobiya. Waxay ka mid tahay kambaniga ugu weyn Itoobiya ee la yidhaahdo Midro Itoobiya Technology Group ee uu leeyahay Alxaaji Maxamed Xuseen Al-Camuudi, ninka madaxweynka weyn ee aad taqaanaan. Waxay ka kooban tahay Midro Technology Group 20 kambani oo kala duwan oo noocyo kala duwan ka shaqeeya waddan gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba. Ay ka mid tahay Yurub iyo Maraykan ay kambanidu ka shaqeeyaan. Qorshahayagu waxa weeyaan inaan waddan kusoo kordhino kobociisa dhaqaalena ka qayb qaadano, inaan ka qayb qaadano kobociisa cilmi baariseed ee waddanka kala duwan, inaan kusoo kordhino aqoontaan leenahay iyo aqoonta dadka aqoonta leh isugu imanaya jaamacadda, inay ka qayb qaataan horumarka iyo geed socodka waddanka uu socdo jihadiisa, inay ka qayb qaataan ay qayb ka noqoto inay wax kusoo kordhiso. As you know, education is the foundation of all activities that affect people to perfect their condition. Education is central in achieving sustainable social development and human well-being. Education is the key to democratic development and active citizenship. Among various levels of education, tertiary or university education is more than the next stage in the learning process. It provides high-level skilled human resource and training essential for various disciplines. Most observers agree that university education, through its role in building institutions, empowering domestic constituencies, and creating adequate government structures, is important to efforts of a given country toward bringing about economic growth and development. dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka kala socday xisbiyada qaranka, waxayna dul istaageen ahmiyadda ay u leedahay jaamacaddani dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan mudaynayaa marka hore jaamacaddii UNIT University oo badiba si halka mar loo sheegay waxay ku aadan tahay baahi dalku uu qabo ayaa xog loogu sheegay inay ka jawaabayso jaamacadda oo waa inay fursadaa horu jaamacadda hoodi kina loogu jira faif bersan kuma jawaabayni baahida wadanku aqoonta uu qabo faif bersan kuma ahay. Waxaa jooga 20 kun oo arday oo soo baxay jaamacadda kuma jawaabay baahida wadanka uu qabo horumarka yaalka uu socdo baahida wadanka waxa weye laba xilood ku baahaya injineerinkaasoo ah badweyn noocyadiisa kala duwan ee ballaaran ee aada furaha badan baahida kale ugu weyn kaba waxa weye waa barashada sharciga oo bini aadamigu haddaanu xeer uu ku kala socdo oo ku dhaqmo aanlahay iyadoona noloshmaagatuuda sharaf bay tahay iyo farxadba inaan ka soo qayb galo munaasabadan loo sameynayo jaamacadda UNIT University oo raggii aad u garanayay ay halkan ku balbalaariyeen. Waxay la tahay jaamacadda waxaa la leeyahay ninkii aada taajira oo Al-Camuudi la yidhaahdo. Waxaan umaynayaa jaamacadda iyo khayrkiisa mala wada soo geli doona haddii aa kale. Camuudi Soomaaliland ku doonayay inay fasal badan gashado waqtiyadii hore mala wasu tegelin oo ka mid ahayd kentu ay ka mid ahayd kalluumaysigu hase yeeshee hadda jaamacaddii hadday noo keenay
مشاريعي وأبيد الكلام إن الدروس على ما هو يعني وسود وين الجامعات باركا قات كله ده هو كلا نص مليون دولار أيها النجار كلا أو يوتيوب يبتغى نت نيش هو حكاية تيجي له هاي من دوري تيجي له النجار هو مسوي له كورس يعني ما ترتم كورس ولا شيء كاسيا صدق هو عايزين يوتيوب يلا نسمع وقتهم بليانية sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay qaar kamid ah golaha wasiirada oo herkacayaan wasiirka wasaaradda cadaalada iyo garsoorka ee Soomaaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland wasiir dowlaha wasaaradda beeraha gabagabadii munaasabadan lagu dhaafuray jaamacadda University ayaa waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland Cabdullaahi Ibrahim Habane waxaanu ka sheekeyay jaamacadaha dalku ahamiyadda ay u leeyihiin dalka waxaanu sidoo kale u rajeyay jaamacadda University inay ka duwanaan doonto jaamacadaha kale ee dalka ka jira waxaana hadaladiisi ka mid ahaa horta jaamacadda la furay naguma yeera unitina farac laga soo qaatay baa halka laga furaya faracasi ma la mid noqonaya unitiga Ethiopia misaw ka duwanaanaya taasi nabada soo qaatay ku xidhnaansa haday tu taaso kale ino sameeyaan waa soo dhaweynana haday mulcaamadeena uu soo kordhinayaan oo inaga gudoonaa Abdulqadir Maxamed Hassan Telefishka Caalamiga Star TV Hargeysa.